Dowladda gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saartay dhul ku yaala degmada Buula Burde ee gobolka Hiiraan. Waraaqo soo baxday maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhulkaasi ay yihiin kuwa la isku haysto, labada dhinacna ay isku haystaan uusan haysan wax cadayn ah. Dhammaan laamaha amniga ayaa la amray in ay tallaabo adag ka qaadaan cid walba oo ka hortimaada amarka maxkamadda. Dadka degan xaafadda Oktoobar si qaas ah laanta saddexaad ay quseyso warqadan laga bilaabo isbatiibada dhulka ku aadan, waxaan rabnaa awaamiirtii annagoo shacabkan u bandhigayna naga soo gaaray maxkamadda. Ku guddoomiyaha degmada Buula Burte, ku taliska booliska degmada Buula Burte, ku duqa degmada Buula Burte, ujeedo xayiraad dhul si waafaqsan qodobada 52, 53, 54. Maxkamadda gobolka Hiiraan markay aragtay dalabaadyada ka imaanaya laamaha amniga degmada Buula Burte iyo maamulka degmada Buula Burte ee ku saabsan dhulka ku yaala degmada Buula Burte xaafadda Oktoobar laanta saddexaad agagaarka ka bilaabanaya garoonka kubadda cagta ilaa laga gaarayo kontaroolka cigaal ee koonfurta magaalada, oo ay ka jirto isqabqabsi dhuleed oo u dhexeeya laba dhinac oo midkoodna uusan haysanin wax dukumiinti ah. Haddaba maxkamadda iyada oo eegaysa amniga iyo xasiloonida degmada, tixgelinaysa dalabaadyada laamaha amniga iyo maamulka degmada u soo gudbisay, waxay xayiraad saartay dhulka tilmaantiisu sare ku xusan tahay iyadoo la adeegsanayo qodobada 52, 53, iyo 54. Xayiraadani waxaa ka reeban oo aysan quseynin cid kasta oo ay haysato dhulka dhulkeeda dukumiinti sharci dowladeed ah oo maxkamad iyo dowlad hoose degmada ay soo xaqiijisay. Waxaa la farayaa laamaha amniga iyo tallaabo ka qaadan ciddii ka hor imaato amarka maxkamadda ka soo saartay dhulkaasi maxkamadda ay soo taagaan. Waxaan rajaynayaa maxkamadda, warqaddan waxay naga soo gaartay maxkamadda, annagoo ah maamulka waxaan u akhrinoynaa inay bulshada nala ogaadaan. Warqaddaani annaga sooma saarin, laakiin waxaa soo saartay maxkamaddii gobolka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan bulshadana gaarsiino in laga bilaabo maanta dhulkaani isbatiibada ka bilaabanaya ilaa cigaal inaan la soo hal musbaar lagu soo kordhi karin. Dhowaan ayay ahayd kadib markii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan uu dib u celiyey dhul ay isku haysteen labada shaqsi. Suleyxa Siman Cabdi, Raadiyo Haye, Telefishinka City, Muqdisho.